وزير كحجينك وزارة المالية دا قدومي كحجينك دينا عالسياسة دي أمنيقية مامل كقبل كبنادر أيا ما تحريق كجري حفيز كهرمانيتا دي قيدة الدولة ده سي قرون كادر عادة مقالدا مقدشو وربحين تاوركن وحينوها يوريه نور سعيد تحليل مامل كقبل كبنادر أو مدوين كي دنبي حوق ساري سيدي بلوشادة عاصمة دا كنول أيو هيري لهايين أدي قيدة الدولة بحسو يقو جوغا دقمدو دا ayaa maanta garoonka aadan cad ee magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyay xarunta adeegyada dawladda hoose waxana si wada jir ah xariga uga jiray wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir xafiiskani ayaa bixin doona afar adeeg oo muhiim ah kuwaasi oo kala ah shatiyada ganacsiga diiwaangelinta shirkadaha iyo NGO-yada fayadhowrka garoonka diyaaradaha iyo buuga caafimaadka gudoomiyaha degmada Waabari ee gobolka Banaadir Roodo Cabdullaahi Colaad oo ku hadlaysay codka degmooyinka wadajir iyo xamarjab ayaa sheegtay in xafiiskan uu muhiim u yahay bulshada xafiiskan bulshadu u ahaan doonta saddexda degmo ee degmada wadajir degmada Waabari degmada xamarjab oo airport-ka iyo dhamaan compound-kan xalane ay deegaankooda u yahay halkaas ayaana insha Allah ta'ala dhaqaalaha dawladda hoose looga soo aruri doona canshuuraha canshuurta waa mid aan ku socono waa mid dawladda kabeyso waa mid aan wadooyinka ku dhisan lahayn marka dhamaan shirkadaha Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn waxaan ka codsanaynaa xafiiskan loogu talagalay adeegyada dawladda hoose in ay nala hirgeliyaan gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax waxa uu ka hadlay muhiimadda xafiiskani xafiiskan runtii wuxuu qaban doonaa shatiyada ganacsiga diiwaangelinta shirkadaha iyo NGO-yada iyo sidoo kale fire dhowrka garoonka iyo buuga caafimaadka waxaan u maleynayaa intaas inay tahay door ka maqnaa gobolka garoonka diyaaradaha maareeyaha iyo wasaaradana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sida haddaba ay nagala shaqeeyeen in xafiiskan halkan ka furno inay gutaan shaqaalaha xafiiskan lagu soo qori doono waajibaadka iyo shaqada laga rabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dawladda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Sheekh Cali Qulucu ayaa tilmaamay in wasaaradda ay la shaqeyn doonto dawladda hoose si loo horumariyo adeegyada aasaasiga ah runtii wasaaradda maaliyadda hadaan nahay anaga gobolka Banaadir muhiimad gaar ah ayuu noolee sababtu waxa weeye shacabiga Soomaaliyeed meeshii u badneyd ayaa degan lagana doonahay inay canshuur bixiyaan si ay adeeg u helaan ha ahaato dowladda dhexe canshuurtii ay rabtay iyo canshuurtii dowladda hoose ay qaadan lahayd sidaa darteed mudane gudoomiye waa kaa ballan qaadinaa inaan idin la shaqeyno gacanna idin ku siino intaasi kadib ayaa gudoomiye Tuulax waxa uu madaxa xafiiskani ku wareejiyey gaadiid gaar ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo adeegyada ay dawladda hoose xamar ka bixin doonto garoonka Aden Cade Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho